caawa waxaad nasiib wanaagu yeelateen kooxda xarbi hortiinnana jooga waanu way badan tahay, laakiin kooxda xarbi xoogga dalka waanada ay idin leeyihiin waa mid ka duwan kuwa kale, noqonaysana inay ku hadho maskaxdiinna. Annag aan jecel lahayna idinkoo wanaagsan, annagoo wanaagsan aan ku ducaysanayno. Markaa kooxdii xarbi oo xoogga dalka caawa way idin hor joogtaa. Barnaamijkii baanan idiin bilaabaynaa. Ku soo dhowaad.
yahoda hal yaiga babulaya atisa hada disagtan abiya adina kuraada agla duoda ledin yarakti der der garad batin der garad batin umata somaliye dibatada lagu illadai mahalagu egaya adunka hadu kuyri albabka hadu furay agla duoda ledin yarakti der der garad batin der garad batin umata somaliye dibatada lagu illadai mahalagu egaya adunka hadu kuyri albabka hadu furay agla duoda ledin yarakti der der garad batin der garad batin